شركان كرادة كوقبتين مقالة دا عريقابة يحرون تقبل كسنة قار كمي دا حل بانا دا قولاها ديغان كدقمة دا عريقابو ويوهلين ايان مدح دا قمي دوائير ايو حقر دي سودو كلها وين اي واحي كهالين حالة دا سلليق ملاتري اي مقالة دا بربرا لغسين ايو دولة دا مارات كعربتا ومدوين كيوغو دنبيا اي تاقني دارين تهدو وحاني مسولين تني مدح دا قمي دكني كردوان شركة كرادة كوقبتين مقالة دا عريقابو اي حكومة دا سومالي لانوغو باقين اينا يارين تاسي كان نقطو وانا كوان يغو كهال لياري مهاسي جدد عنو كهال لينا وحوية دا كد بربرا دا دركي كد حيسا kan geeska ugu sheegay joogay geeska ugu sheegay jooga Soomaaliland inta ay ka kooban tahay oo ka dhaxaya dekedda berbera way ka dhaxaysa dawladuna maamul bay ku leedahay oo wax xukuumad degay in go lagu qaado waa ka weyn tahay imaraad baan aanu ogolayn amerikaana aanu ogolayn yurub baan aanu ogolayn anaga alide shacabiga codka shacabiga ale ma yimin kartaan awooda malhi dilay awooda idan lahayn oo waqtigiina ka dhamaaday yaadir ku tarki falin كشغيستا وحي لين كسي يقعنا لعنت كسي وديك تقاطة لكن هشي ما بقول رعية ديدي كي يلمي كده يبر برا عرب تلسية إمارات كعرب تلسية وال لسية سلك بالوغة دي وحول يعني بالتري ما أنت إن ذلك إن بالتري لوغة كرا يو عرب إسهاي سير ويمن ورحة ده إسكاح زي بالتري لقد دقوا يمن تو حول يا ذا الأولاد داس وحين لغنا سعيدنا وهيلي إذا كهيلي waxaa hadlay arigu labada kale dalka idinka la idin doortay hadii la xajalo idinka hayso kuwa iibiye la hadlibayna waaba iibiye nin iibshay oo lacagti dooray inuu tirsado waxba looma sheego war kuwa dalka iibinaya kuwii u diidi lahaa oo iska hortaagi lahaa oo mandate ka haystay waa idinka waa labadiina kale waxaa laga yaabaa haddaa maanta taa aan si xisaan qof dambe oo baarlamaan doonaya ama guurti doorayo dambe aanu doorayna ma jiro xukuumaddu soo jeedisay in labada gole arrinkan ansixiso sharci maaha xaq waxa u leh inay wax ansixiyaan golaha shacabka iyo shacabka iyo golihii la doortay ee baarlamaanka sharciga meel kagama jirto guurti iyo baarlamaan inay wax wada ansixiyaan dhuliibka ee dalka ka dhacay inuu ka fiirsado oo aanu ku degdegin arrinkaas anugu arrinkaa horta madaxweynaha waa media waa ugu dhiibiya khayraadka la siiyey arrintaasoo shacabka soomaalilana ay aada iyo aada uga kaceen wax aa lagu tilmaami karana ay tahay dhulboobkii ugu dambeeyey halkan waxaan ka soo jeedinayaa haddii aad cid wax siiso ama dowlad aada wax siiso waa inay wax kaa soo galaan wax bedela adigii laguma fasixin oo imaaraadka ma geyn kartid iskuulo laguma dhisin cisbitaallo caafimaad laguma dhisin waxaan uga soo jeedaa saldhigga berbera waayo saaruuqa maanta laga soo tuuray ayaban ceebgaaba ku dhacaya qax dambele dooni mayno walba dadku gaajay macluul baa luyteen cidba gobolka sanaad may taageeri jir waxba may siinaynin misle saaruuq dambe ma qaadan karano kusoo koranay war markaad carabi waa doqon aad siisaan saldhig berri idinka idinku soo jeesanayaan iyagaa laysu dhibo laysu adeegsaday berriha cabaadina hasha gala intuu cabaadaha noqonina waxaan leenahay ka fiirsada bulshada u daneeya dayarta u daneeya haweenka u daneeya wa Khalid Bakayle Fuganaro Goxorta Star TV.